xildhibaanada iyo wasiirada nooga yimi xukuumadda federaalka ah waxaan ku soo dhaweynayaa aan sharaftan quruxda badan leh waxaan ku soo dhaweynayaa magaalada Lascaanood oo nabada waxaan ku soo dhaweynayaa xaruntii midnimada ummada Soomaaliyeed waxaan uga mahadnaqayaa wafdigan culus ee na soo booqday xilliga adag ee xasaasiga ah hindisaha iyo aragtida runtii la oran karayo waxa ka dambeeya dareen iyo damiir wadaninimo ee ay ku hindiseen inay soo booqdaan magaaladan dhibaatadu soo gaadhay ee dadkoodu xanuunka faraha badan la dareemayaan ee haddana u diyaarka ah inay cid kasta oo Soomaaliyeed la qaybsadaan Soomaalinimada iyo wadaniyadda ku jirta aad baan idinku mahadnaqayaa xildhibaano iyo wasiirro dhammaantiinba mahadnaqa kadib waxaan doonayaa inaan tilmaamo dhowr qodob qodobada aan tilmaamaya waxaa ugu horeeya maxaa ka dhacay deegaanka kan wixii dhacayse maxaa laga yeelaya meeshan waxa ka dhacay isaga warrami mayno soomaalidoo dhan waa ka warqabtay iyo caalamkuba waxaa ka dhacay sidaan hore u sheegay waxaan hore loo arag waxaa ka dhacay in muddo 8 bilooda magaalo soomaaliyeed dad soomaaliye sheeganaya ay madaafiic aan loo aabba yeelin la dhacayeen oo ay ku laayeen waayeelkii dhallaankii hooyooyinkii iyo cid kasta oo birmigeeda ahaa dhibaatada intaa leg ee soo gaadhay deegaanka kan waxay ku soo gaadhay waxa weeyaan annagu soomaali baanu nahay haddii diyaarada lasoo kicin doono iyo haddii qumbulada lasoo ridi doono iyo haddii ciidan rogi doonaba soomaali baanu nahay soomaali baan ahaan doonaa dhibaatada intaas leeg ee aan tilmaamay ee na soo gaadhay waxa ugu xanuunka badan ee aanu dareemaynaa waxa weeye ma aha madficii guryaha lala dhacay ma aha caruurihii agoomoobay ma aha hooyooyinkii goblamay waxa ugu xanuunka badan ee aanu dareemaynaa waxa weeye in wiil soomaaliyeed wiil soomaaliyeed uu ku yidhaahdo tashan kari maysid oo aanaa kuu talinaya duluucda dhibaatada iyo dareenka dadkan kiciyey madfuc uma dhacayn guryaha lama duqaynayn waxaanu ka dhiidhinay oo aanu diidnay tashan maysida anaa kuu talinaya abwaan deegaankan ka soo jeedo hadda ka horgebiya baa wuxuu yidhi hadalkii la tooyeensan jiray waa ka togannaa tunka layma soo qabantan iyo waagi dabadeed ninna ima taliya anaatay ku meel mara war waxa dhacay waxay u dhaceen anaa kuu talinaya iyo ii talin maysi oo weliba tala qalloocan baan kuugu talinayaa tu aadan rabin baan kuugu talinayaa aniga mooye cid kale cidna wax la weydiin maayo ilaaha maraagi markaas shaqayn waa ma haddaana ilaah bay iska leh waxa caynkaas ee dhacay waxaa la isweydiinayaa war maxaynu ka yeellaa waxaan soomaaliya ka yeelini ka yeeli maynaan go'aanka lagaga falcelinaya dhibaatadii nooloo geystay soomaali bay u taallaa caawa waan ku faraxsanahay in wakiilladii ummadda soomaaliyeed oo muqdisho nooga yimi ay nala fadhiyaan go'aanka iyo talada laga qaadanayo wixii dhacay waxaa laga yeelayo soomaali bay u taallaa idinkaana ka wakiila xanuunkii iyo dhibaatadii la soo gaadhsiiyey ma doonan inaan ka argoosanaan ma doonan inaan xadgudubno ma doonana inaanu dhibaatadii dhibaato ka daba geynaano sababta aanu sidaa u yeelaynaa ma aha inaanan diyaar u ahayn inaanu dhibaato geysano keliya sababta aanu saa u yeelaynaa waxa weeye guushii deegaanka kani ay ku hanteen taladii deegaankooda inay noqoto guul Soomaaliyeed inay noqoto guul midnimo inay noqoto guul horumar haddii aanu aargoosanno oo aanu guluf kicinno oo aanu deegaanka iyaga dhaafno guushu guul Soomaaliyeed noqon mayso sababeentay haddaanu aargoosanno guushu guul midnimo noqon mayso markii aanu gaadhnay guubays 25-kii Agoost
يلا صور دافعي معمول كاسم هذا دكانكم وهيرشوك سنعيدن كي يدقالي هاي ندي كوارد الصحراء والسوء عليه والله خد بديه وامقلين قوان كي هنو قانو بينا قبله دتك قوان كان قبله يا وحي هاي إنا ما دي هو يوين كود قري هالجو دميه إلا بركعيه أجو عن صدي إلى دكان كان أي كود دجالمان دي جود أشبان مركي قوان كي لاش هاي إلى هالك دافع مينو قفص دقاشي مرحي بالصورة دي تدين تعال دبعتين يجي تدين تعال صور دبعتين يجي وحنو فربنا دريم يجي أو قوان صدي إلى قاتان ثلاثي اسمه ده ودا يا مامل كود هالك بيقولي تاعين يجين دافع مايا حديثه حديثه ديجو ده كسهر شيدا مسكح دو دو أي عاف مرقب كتلين ويدو إن ده هكذا يعني مايا هذا حال كي أقول تلا سومالي أنا جو قوميس شوقنا عيدا كيو أتشوي وأنا كده بشرو بانو تشوتشين الجواري دي يقريه يتقني كذي عيدا كيجي نمت بانو كباغن إلى أي حد يرتو وحجرت كهرجيسة يبرعو هذا يدقن هان لهيد هذا علماء هان لهيد هذا سياسيين هان لهيد نبض يا نكو بغني وحكة شوابي وانا قاتي مجرى تابدل كذا تابدل كذا موسى يهجم كي سوا صور دارنا يا أفكا أمك دارن ما يعني علبة صوه ما يا محانا قال جد بون علكا وحانا قال جد بون علكا إن أنا فرتك تاعن شنك تاعن هدي لهيد نبض أن دونينا نبض أن أديتك قادم إن ما هضم به عاو وحن شيدنا يا باقي وجودن به يي أن وشيدنا إنه دت كأن درس كنا هاي أو أن لأن هاي نبض جلي أن إذن هاينا دولان إذن كما هم واحد نوجس تيرو كلا جيسن ما ينو رول كيا أن وشجنا يكينو هاي دكوا في الأرض wixii dhacay waxa laga yeelayaa intaan soo sheegay argoosi male dabagal male colaad sii dheeraata male ma doonayno in colaad deegaanada oo dhan ku baahda ay dhacdo ma doonayno in dagaalkan isu bedelo dagaal qabaliya waxaanu doonaynaa in colaadii halka ku joogsato aanu u soo jeesanno dib u dhiska dadkayaga iyo dalkayaga يا إسدلي ما وحى إسدلي هرتي إساق ما وحى إسدلي بالبهانتي في غشني يا وصعدة يا سومال لان يا إساق وصعدة إسدلي وحى صعدة باسمه إدلين وحى إسدلي لما أركت يوض أركت من دم الدونة يا أركت قوني قوصدة لما دا أركت يوض بإسدلي aragtida midnimo doonka waxaanu ku metelaynaa dhamaan ummada Soomaaliyeed ee midnimada jecel aragtida midnimo doonka waxaanu ku metelaynaa ummada Soomaaliyeed ee ku dhaqan min raas kanboon iyo raas asir aragtida midnimo doonka baan u taagnaan doonaa waa difaaci doonaa dalkan iyo halkan ma noqon doonaan halka Soomaali laga kala gooyo labadii aragtiyood ee ku dagaalamayay deegaanadayada waxa guuleystay oo Ilaahay guuleeyay aragtidii midnimo doonka ahayd waxa jabtay oo hoogi doonta aragtidii gooni goosadka ahayd Soomaali gabigeed Soomaali gabi ahaanteed go'aanka oranaya dalkayaan la kala goyn muddo dheer baanu ku hoggaaminaynay oo wakiil uga ahayn Soomaaliye go'aanka iyo talada nagu soo gaadhay aan waata wakiiladina aan hor fadhiya la wareega halganka iyo ilaalinta midnimada ummada Soomaaliyeed caawa wixii ka dambeeyay naga la wareega
وأيدي كوسين ناي أو أنا قلت ما دين دي كده تجي مين ينقوه جامي هذا ما راح يتهين قطب كودم بيان تلمام يا وحوي ما مل بان بسنة قول نقصد كي وكسر الدكان كي سياسيا حاجة وان وكعينا سياسيا أمضى إسلام كاهي وحلا يقانا مركز تكريان وحيوت كذان قبل داس حرم كي يمكك طالة هذي مكي آي تهي قبل ذي عبادة سلاة اللواء ذكري أنا قبل ذي السياسي هي ومقدشو وعاصمة دي غارك الصومالية عاصمة صوبوقتين درانك ودرية ده هيدك سوكعيي بانو اتجاه هي قبل السياسي إن شاء الله تعالى هدي الله يكرده مدح الدولة الفدرالكا دور كأي كقاتل دباتي نسوق قادس لو توشين لها وكبو قادين ايا وانا كم هاد سيحين مدح وينها يرهز وزاره با عاو وحان لك يكسو كوب يا كلي قرنق سوا ايضا بيا وحان ساقو باقيا مدح الفدرالكا هي ان دادك كان أيًا كقادين حقوق ذي موادين كلها ينقرن كالصومالية بانو باقية مدعي ميس وإلهي أوران ماي إن دادك المسير كودا الله صدقائيو دادك كوردقن وقوي يهر جيسا نالله صدقائن كارم ماي إن لغو السمين تيسوان نقان يهيلي مين إن باكين كسي جرنو وقارن ما دي آن أود مني aanan midheeda goosan waxaan qabta maaha xilbanaanada iyo madaxa sharafta leh ee ka socda dawladda federaalka ee caawana soo boqday waxaan uga martinahay wardeganka ballaarin maanta dhex maraysan ee amniga ah ee nabadgelyada ah ee Soomaalinimada ogol ee midnimada ogol ee doonaya inay ahaadaan ama ka siimid ahaadaan qaran Soomaaliyeed oo ballaaran wariyaan la gowrin ha loo garaabo yaan la gowrin ha loo garaabo oo dheeraad ku doonimayne inta banaadir dadkeedu helayaan ama kuwa baydhabe helayaan ama kuwa kismaaye helayaan ee qarannimada ku qabaan baanu doonaynaa dheeraad ku doonimaynaan هذا الكلام هو حنكة بحية مركلة حلبانة هي مسؤولية نصاب بغضي وحنرتشين يا مركي جوه رئيسين بدل كذي مادين وحنو باق يا مركي جودن بسير يا نقون لا سعان هذا أنت كبروح بدن كدجن وكبر لارن إن نوسا نقون دورا هندي لا يكديو وكعذر دارا هنا وحكستوا أي درامين وعليليا أما هنان كذي ماموس كذي وان سيدي لربي ودعين وحكينا يا دلك يا دلكوا وأسود دوجين دلك يا دلكوا وأسود دوجين هكذا شنو نقول مجرد ويحي مركا نقول سلوتان نقول قاتل دبان نقول صحنا يوم هالسنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.